ka badan 3500 qoys oo ka barakacay isla degmada Bardaale ee gobolka Bay gudaheed ayaa waxa ay ku nool yihiin dowladka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Dadkan ayaa waxa ay yihiin dadkii saameenta ku yeeshay roobabkii deerta ee fatahada watay ee ka urtay gobolada dalka, waxana ay yihiin kuwa ku nool dowladka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay oo iskaashanaya ayaa dadaal la xalay ugu jira sidii guud ahaanba bulshadan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay u baahan yihiin. Tan iyo markii ay saameeyeen roobabkii gobolada dalka ka urtay degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa iminka la soo gaarsiiyay teendhooyin kooban. Hase yeeshee, wali xaaladda dhibaato ee ka jirta degmada Bardaale faray kama qodn. Xaaladahana faraha ayay ka sii baxayaan, waxayna u baahan yihiin bulshadan in la soo gaaro gargaar degdeg ah. Waxa aan soo booqday guriyihii ku yaalay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Bardaale ee gobolka Bay, kuwaas oo dadyowgii ku noolaa ay ka qaxeen isla markaana ay ku sugan yihiin dowladka degmada. Dadka ayaa u sii dheer kanaacada, sidoo kale dhaxanta farax badan ma haystaan meel ay kaga gabaadaan. Qoraxda maalintii qubanayso ma haystaan meel ay kaga gabaadaan dadyowgan. Guryahoodii biyo ayaa dulka digay. Waa kuwa aad u jeedaan, malaha meel aad mar un aad isdhihi karto ka istaag. Guryihii dhammaan biyihii ayaa la wareegay, waxaana ay yihiin kuwa u baah sidii guryahoodii dib u dhis looga sameyn lahaa. Sidoo kale waxa ay u baahan yihiin in waxa ay ku noolaadaan lala soo gaaro, maadaama ay yihiin dadyow isku filan. Hase yeeshee, dhibaatadii roobabkii deerta ee ku urtay gobolada dalka ay saameeyeen. Sidoo kale waxa aan soo booqday dhammaan kaamamka ku yaala dowladka degmada Bardaale ee gobolka Bay qaybahoodii kala duwan. Waxaa ku nool dadyow kor u dhaafaya qiyaas ahaantii 3500 qoys, waxaana ay yihiin kuwa la daala dhacaya xaaladaha bini aadanama ee soo wajahay tan iyo markii roobabkii deerta ay watay fatahaadiyada ay saameynta ku yeesheen. Bulshada ayaa markii aad aragto indhahoodii aad ka dheehanaysaa in ay u baahan yihiin gargaar bini aadanimo, markii la eego baxada waxbarashada, caafimaadka, sidoo kale waxyaabihii ku noolaan lahaa qof walba bini aadan ah. Waxaana ay yihiin bulshadan kuwa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ugu baahan in ay ka helaan gargaar degdeg ah. Maamulka degmada Bardaale oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Bardaale ayaa mid u soo kormeeray saaka aroortii hore kaamamka ku yaala dowladka degmada Bardaale, waxaana mar uu ka warbixinayay xaaladda guud ee degmada Bardaale iyo dadyowga sida ay xaaladoodii tahay ee fatahaadda u geystay roobabkii deerta. Uu qad dheer uu ku yiri bulshadan waxa ay u baahan yihiin hooy, wax ay cunaan, wax ay cabaan, iyo wax walba oo u baahan qof walba bini aadan ah. Waa kan gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Caracase oo qayladhaan u jeediyey dowladda dhexe, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo cid walba ku shaqul leh arrinta degmada Bardaale in ay wax la soo gaaraan. Wali ku mid ah kaamateedii baraka ah dadkii fatahaad roobabkii saameeyeen dadkaasoo degmada Bardaale ka nool dhibaato badanna deertii iyadii eedaan kama hadnagaana dan kasta oo garab u qaaday dhibaatada Bardaale ku deertii fatahaadii roobabka hoodii hoosaa jaaliddii Koonfur Galbeed oo dibid iyo dalka roogdi oo dowladda federaalka hada fadi iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hada fadi hoggaamiyaha madaxweyne Cabdiciis iyadii eedan kama hadnagaana walaalkii hani deeri faanal falkama qodnowaa dhibaatadii sidii la indareerta dadkii guryaalkii oo biyo ku baheen hata ilaa iyo 200 oo guri oo hata duntay jarta oo hadii biyo biyo ku baheen waan lankanaga koran waan dumeen guri kasta wali dhaxyaale dhoobo oo gurigii aasaasdii iyo gurinimadii ku biidi marka dadku hata inta ku nool walaal lanka taragalay ma wada qabaan oo hadii hoy iyo awaleer ku bilaawayay ma ku filan maacuuntii ka dhagadaay raashin xumo daawada saasaato marka dhammaan walinka baaqane dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo si lama raabaan dadaalkii iyo quwadeen degmada Bardaale, taasoo dhika maasa lankasta oo shacab hogaamiya oo shacabkii in isku dangado la fadeen walnaha na deerin walna nindhimiya walna nindhiman dadkii badanaa oo guryaalkii hata kooy ka nagada galli oo biyo ku baheenna gurila ka nagadoo mile marka dhibaatada sidiile inteeganta marka dee wali un baahanaa in caawinaadii la hawadii si lama raaba dhammaan hay-adaha samafalkana walinka baaqana
هيد كستو أول هايت ونشرد مكيرة إنه إيه سيدك دقيقة دقيقة بردالة كويت مدهورة هون إن إذا بعدي جدك اسم الله لكن عطي البورك دقيقة بردالة فروم وقدم لزوجها الجمهورية الفدرالية كهودي بدها هنا كونفر قلبها هودي أني هودي شلي فروني جي كوجي ديار كوي هايت ديار ديو أن كده جي كوي هايت نما هيدا سما فلك إكنول جوبل كولين كباقنا إيو هيد كستو على هايت هدير سيد دقيقة بردالة waa dibaatadii marku ban biyoogleed dadku gureen xaafado bulshiina tii biyo ka jiraan xaafado biyo ku baahanna gurul ka naga kor meela saasaato dibaatadii dareemasan illa lixdu hamin laa idu suruu kuma gon dibaatadii si ma dareemasan marka walun si sheegana ma walis arag daan marka dhamaan walin ka baaqana madku wad madal maadi madal saadahaad baahida samafalka hayd kasto walay haytin oo birdaana dirta degmada Birdaale ee gobolka Bay ayaa ah magaalo qadiimi ah isla markaana muddo dheer ahayd degmo ka tirsan gobolka Bay waxaana hoos yimaada tuulooyin kor u dhaafay 307 in ka badan degmada ayaa ah degmo ku taala meel halbowle u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadada dheer ee isku xidha Itoobiya iyo sidoo kale dowlada dhexe ayaa mara waxana anta badan ay tahay digmada digmo u baahan daryeel dhinac kasta wadooyinkii waa ay burbureen ma haystaan bulshadi meel ay isku socodkoodi si sax ah ay isugu maraan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV digmada Birdaale ee gobolka Bay